Good evening, everyone. Welcome to Somali American Youth and Parents Association. My name is Samira Ahmed, also you can call me Mommy Yasmin. Thank you for accepting my invitation tonight. Our Somali educators, our mothers, welcome to Somali American Youth and Parents Association. Tonight, we will be having the table discussion about our teens. How can we help them? How can we save them the negativity around Boston? Let's begin with Saeed. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما وضعك ربك وما خلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. أوريس كأخر إيمان وحد هاي إن أن أن كهذا الممكن كن كهذا اللي بتوين كهست عيالك عيالك بركي جارا 16 or 14 and they total change مركا وتبع هني مركز قفلة ما عرفت بناكم بحية المهي مشغولي وبيز كرديها مركز سبب بيز أبدين كرنا المهي سبب المهي خصوصا جيدين كرنا هذا واحد برشان نقطه هذا المهي نقطة لك فن أوكلي of course فن مباهن هن قفل بقى فن مباهن المهي بيز كجينو عشل أنه يجولو حجعلين أي هوب كنت تغان marka in toor hadda aan ku geeyno ma aragtay in jaamacadaha aan ku geeyno ma aragtay meelaha teeniska ku xiran yihiin ay soo arkaan teeniska ayuu kala ah dhibaatada ku dhacday say ma aragtay ilmihii oo dhex taraan ma anta dashaa ku ruuxan xirantihiin aad wax barateen in wiilashii ama gabdhihii walaaladinaha Soomaaliyeed ee halkaas drug dealers or ma aragtay alcoholic or ما عرفتي إنه وترك كده على لايفك ولا أقول حلم وضع تان مركا إن أنا يوم حايدن أورن لها المها every other Friday إن إنه كحي هبر expenses كده أنا قاعد بحنا إن أما movies كجاية أما dinner لا هذا أما إن هل كان بعدين كو إيمان عن لعشانه إن community كلا لين نهاية نفس كده وأنا سول وين أمرين قسم شيء وأنا تكنا كسو عشانه een abdul rahman ina tagna meeshii sahbeena ku soo casheena ay arkaa ilmaha een ma aragti community badan ay leeyihiin abd qadir yasin meeshii sahbeena tagna ku soo casheena saciid xasan meeshii siina tagna habeen ku soo casheena aa ilmihi welcome to sna community ga isku imaana mid walba mid kan kala duu yeerto kan kala u imaada marka in community ga ma ahan lacag ka sameey dadba maalo hore wada lacag ka sameeyay wuliga $1 ay soo gashay $1 waa kara maamooyin kara marqaati ayaga soo dhaxdhigay aniga waxaan naag wax barantay alxamdulillaah oo iskuul macallimadka ah wadayga sidoo kale waa engineer ah laakiin anaga rabna community gan inaan wax u qabanno idinkuna waxaan idan rabnaa habar idinka maanta jirneeshkan ugu horeey wax bartay ah wiil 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 inii joo habeen caawinaadiina ilmaheena inaga fakan kuwa hore fakaday waa ka samarnay kuwa ana ku socda to be honest with you ana wax qaris ma aqaano kuwa kale hadda soo socda 11 ka 10 ka jirana een waa ku soo socda of course aan kuwa hadda la qaban solo ila fadimo tahay bismillaah rahmaan rahiim dhamaan wiilasha quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan dhamaantii waa salaamantihiin mar kastaba dadku waa istuhmaayaan haddii istuhmaana waa iska shaafin karaan waa waxaan wada leenahay anagoo dhan oo aanu sameysanay ama aan diyaar u nahay inaan garbaha ka qabanno walaashayn qeyr Allah sii wano istaagtay mar walba waxay nagu dhiirigelisaa ilmaha inaan u keenno ay wax qabtaan anaguna diyaar baan u nahay
Soomaali si kasta hadii la yeelo oo wax kasta lagu sameeyo caawalkan waa iska cashaynayna waa isku imaanayna qof walba dadtiisu qabsanaya beri qof dhahay war hooshi aanu bilownay aan dhameystirno waa la waay Soomaali oo dhanna arintaas waa mid ay ka simanta iyadoo dhan walaashay Yasmin hala garab qabto annagay noo ordaysa ilmeheena u ordaysa annaguna har iyo habeen waa aag istaageyna waana imaanayna waqtigana waa u dhumeynayna haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah aniga sida ay taqaaneen waxaan ahay Soomaali hooyo ah oo haddana ku shaqeysata interpreter inaan maaragtay tarjumo isbitaalada iyo iskuulaadka iyo community-ga inteeda badanba maanta saan sheegnay waaye annaga dhanba waxaan samaysan karnaa iskuulaad after school programs everything diyaar ay noolayihiin BBS runta marka laga hadlo day one up to now maalinba waxay ka hadlaan waalidkii meeyay soomaalidii meeday weerkayu dalkiinii maxaa ininka qaamaynaa ma iskuulaada u baahantiin ma luqada u baahantiin ma cilmaan u baahantiin ma waxa u baahantiin baara legal baarays ma noqonaysiin aawa dadkii voice cast bixin lahaa ma hayno marka aniga anoo hadalkii maaragtay idinku sii dheereynayni waxaa idinka rajaynayaa inaan isgarabsanno waxaana looga baahan yahayna aan diyaar u noqono in annaga aan codkeenna aan furan karno aan sheegan karno inaan isku duubnaano oo aan meeshaasi aan ka muuqano adiga waxa sheegtay maxaa noo caawin karta oo noo qaban karta talk about challenge you know and as a financial we are ready for it markii soo yimid maasaar markuu hanii qaban kara aniga shakhsiyan ee nimbaha ku soo wareeg ninkaas waa Martin Luther King legacy uu ka tagay aniga legacy markuu waxaan rabaa inaan noqoto in la yiraahdo Saciid ama asxaabtiis ayaa sabab u ahayd in Boston ee jaamacadda ugu fiican Mareykanka ay galeen jaamacaddaas waa markii waxaan rabaa inaan qaadaya isbuuci hal maalin hadda soo unitiga markuu ka bilaabo freshman gariidka sagaalad ilaa inaan laba socdo gariidka 12aad aan ka caawiyo essay soo loo qoro sida jaamacadaha soo qoro taas aniga balan qaaday shuruu signaal ku baajiro lakaan laba shuruu baa shuruu shii ku kooda waxa waaye dirmaha yar oo dugsiga dhigta kuwaas waxaan u sameyn karnaa oraanka sido competition aan noo dhigo once a week has you wada madan halna quraan ay ka dhaw wala firna ku khaaf ku wada yarada inoo xasameen karna spelling competition aan noo yeah marka way dalayaan was qof kasta oo horan turay kiraayna waxa uu sameeyayna field trip aan koox reeso maybe waxa laga yaabaa team to call the silo competition for them to be more involved that's the whole point involvement of bahana but we have to make it fun while doing that process doona jis waxaan rabaa su'aalaha inuu soo celiyo si loo fahmo tan waxay tiraa waxa ayaa parent education inay waalidiintu wax la qoro taasna waxa ka wada hadli doonaa hadii aniga idris baa ka wada hadli doonaa ama qofkii raayiga qabo kale ninth grade cudur ku jiro yar ku jiro oo ay rabto in sokor loo soo qaado
waxbarashadiisa iyo laba mid oo aan islayahay very important eedina ay taabtala kasi indirect u taabatay school choice iyo special education awareness bahasha loogu jiray haddaanahay immigrant haddaanahay madow waa special education school choice marka taasna si fiican baan ihi idri si fiican uga hadli doona insha allah hadii ilaahay marka cali uu wareejinaya basketball iyo waxyaalaha dhalinyarada ula hadlay suuq uu shiro Assalamu alaikum, my name is Ali Abdi. I'm working at Seliga in terms of BCYF community centers. I don't want to just talk about hey, basketball, you have to be my way, fitness and health. And Awesome, my mother had the real kind of milk in school. So I can't wait to do that. Marka, Wahasa Kalatan, Wahaku, could you to field trips? City, Wahid, the Wahbadan of Chuin, or I get real and Lashakaya Nigo Hangia, Wesley University, Brandeis, School Winka Fifiane, Adi Kran, so the Arkan Wahin upon Karan. marka ciyaalka maskaxdooda marka yar tahay ina siino encouragement and involvement horta marka hore idin xasuusinaya Cali wuxuu noogu jira kaalin muhiim ah oo runtii hadii aad ka faa'iideysanaysaan ay tahay inaad ku baraarugtaan wuxuuna ku bilaabay kaliya ma aha sport iyo waxaas waa caafimaadka wixii ku saabsan sababta caruurta hadii aanan orordin caafimaadkooda dhinaca maskaxda iyo dhinaca jirkaba waxba ka daciifaya waxbarashadana kuma fiicnaanayaan qofka hadduu caafimaadkiisu fiicnayn qof caafimaadkiisu fiican yahay oo maskaxdiisu degan tahay oo shalay dhan soo ciyaarayay oo laga yaabay inuu iminka diyaar u yahay waxbarto baa aroortii macalinka wax ka dhagaysan karaa dhinaca kale waxaan u soo jeesanayaa waalidku waxay ka hadleen arrimo xasaasiya oo muhiima anigu ma ogeyn dibta waalidiinta soo gaadhay in yar baan korka xaadisan baan ka hayaa intaana waa intaan is aragno laakiin kulankan oo kale wuxuu ku fiican waxaan ogaanaynaa dhaawacu intuu dharan yahay ama intuu qotadiisu dheer tahay baan caawa ogaanay waana muhiim inaan kulankan qabannay qofku markii uu hayo wacaal ama information meeshii uu ka raadsanay wacaashaas iyo qofka caawinay markuu ogyahay kadib wuxuu ogaan karaa wuxuu maareyn karaa ama uu xal u keeni karaa dhibaatadiisa ayuu xal u raadin karaa marka xalka dhibaatada meesha ugu fiican ay tahay inay sayba iyo anagoo dhan isku xidhna waxa weeye sidii aan indha isugu noqon lahayn dadku ma wada indha la'a qofka wax arkaya iyo qofkan wax arkaynin waa inaan istaageernaa marka baahiyihii way badan yihiin qaybta waxbarashadana waa qaybta ugu muhiimsan sababtoo ah waxaan aaminsanahay haday waxbarashadu hagaagto ilmihii inuu wax noqon karo inuu shaqo fiican heli karo inuu bulshadiisa wax u qaban karo waan aaminsanahay waana run waxyaabo badan baa waxbarashada taageera ilmaha ka taageera qoyska kaliya iyo annaga community ahaan kaalinteen inaan kasoo baxno weeyaan waayo qoyska waxay ii muuqataa aniga qoys walba ilmaha waxbarashadiisa way ku dadaalaan taas ma aha wax eedayn ee ka iman karta haba yaraatee qoys walba ilmihiisa waxbarashadiisa aad buu ugu dadaalaa waanan ogahay taas laakiin wixii ka baxsan u baahan community ama gacan dadweyne waa inaan nimka aan nashqadeena ama designkeeda inaan dejino weeye soomaalideenna meesha madax anaga ka ah ma jahayaana iska dhigin aan kacno community la qof masaakiin ah sida eeda yasmin ama dadkan kale community-ga madaxda ka ah waxay ayagu isku keeneen oo intaas oo sano ka soo shaqeynayeen ha u malaynin wax kasta inay community-ga lacag ay ku helaan ama ay wax sameeyaan dadka ayaga runtii toodii bay u soo beeldareen inay tan sameeyaan marka laakiin mid kale oo loo baahan waxa waalidiintu inay isku tagaan oo dhalinyaradu isku tagaan young professionals isku tagaan community-gan xaqiisa in la soo dhiciyo siiba dhanka waxbarashada iskuulla waxaa xaq u leenahay annagu kaliya aan aadi karno ciyaalkeenna laga qadin karo iskuulka markaa ciyaalkaaga ay ku badan yihiin waxaa lagu badanayaa employees-kaaga dadka shaqaalaha dadka shaqaalaha maxay keenayaa in macallimiinta ay fahmaan dhaqanka soomaalida diinta soomaalida tomorrow adiga cunugaagay in waxan lagu dhaho ama waxan lagu sameeyo waa yartahay waayo macallimiintii dadka shaqeynaya dhan waa la socdaan
marka dhanka waxbarashada dhibaato weyn baan naga haysta siiba and hadda taas waa intii secondary elementary way high school ka ciyaalka iyo college markay aadaan waa inaan u helnaa support system qof walba oo jaamacad halkaan aaday ama jaamacad soo dhigtay uu garan karaa wax support ah ma jiraan dhanka Soomaalida marka laga hadlo community-yaasha kale waa isku tagaan ciyaalkooda scholarship ay u sameeyaan waxay u sameeyaan mataqaanaa waxay la raadiyaan shaqooyin waxay la raadiyaan internships wax kasta loo sameeyaa anigu mid hadda aan dadka dhan ku boorin waxa weeye $10 inta iska qaadna ama $10 maalin walba waa dirnaa ilaahay mataqaanaa sadaqadaas wax fiican noogu bedelo in ciyaalkeenno ilaahay noo jeheelaha noogu bedelo laakiin waxaan ii sheegayaa in scholarship community-gan aan bilowno oo ciyaalkeenna anagu aan iskoolka uga baxsano raysay bara si gaar ah salaamaya aman family aan ka badan erarsay ba mashallah anigu hadmin bari taagay ayaa ku diinta maxay waa muhiimad ahayd yaa ciyaal badan oo intii sidee soo gartay anigu waxaan horta science oo qayb ka qaataa ma fahamsan waxa la leeyahay waxa yahay meel ma yaqaan anigu wali yar baan daro ku yiri hooyo inaa sabta aan meesha aasay ma yaqaan hooyo xagee aad tahay sagaal iyo wuxuu yiri samada koowaad ka baxda labaad bay tahay hadda aqsi u sheeg si kasta tayo kale waxa la barayaa waan ka daal qumaayay yaa hadda ay la waran ka mad gashay samada ilaahay buu ilaasho koowaad ka talaba geli karo ma halka taqaana weyn ma wada galay haa waxa ku soo akhriyay taaso wali ma tahay ilaahay la aqoonin oo waxba u faasaysa ku sii daayay oo saydisa oo binaadam raadka ka bilowday bay jiray yaa hadda waxa waxaan rabnaa inaad walaal ma saydis ku fayaha iyo diini aad ka gelisaa iyo meesha waxa la aadaa naasina aado iyo qaabka ay ku xasan soo shaqeeyay bal aad list loo fahamsii iyo dadka ku dhaanta insha Allah aniga taas ay ku taagnayd aad baan idin mahadnaqay saadiyan dhaha hadda Brenda iska soo baxay May 19 marka right now I work with city councilor Michelle Wu as a finance assistant marka hadda waxaan rabaa inaan doono laba kelmad number 1 waxa weeye I would like for everyone to help and be part of campaigns, be part of the voting system, because as Somalis in Boston, I feel like that would be more important. Marka mamooyinka hadda meesha joogo, gudigood waxaan u maleynayaa inay sharcigoodii wax iska haystaan Boston abaari joogeen. Laakiin uma maleynayaa inay campaign walba ay u yihiin. Hadda campaign soo socda waqtiga uu yahay miyaa garanaysiin? Wa September 24. Wa nimiin aniga waxaan la shaqeeyaa city councilor gabar kale faa'iiso leh oo waxa la shaqeysaa mayorka deeqa hordeeq meesha fadhiga nuu ka la shaqeysaa marka waxa weey in aan nimo la soo xiriirtiin way number 1 oo aad ogaatiin date ka iyo oo aan meesha imaatiin oo leen arko in aad tihiin dad voting as many sinatiin wa ko and mid labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye hadda xalfadan aad imaateen qarash dad buu ku baxay dadkan ma sheegay laakiin inuu ma inta kubeen and waxa fiican mar aan markan xalfadan oo kale toona imaano in aan waxan diibi karnaa diibno waayo ruuxi halka li hadii la dhaw ruuxaas uma maanta dhan lacagta bixinay xalfadan ku bixinay then ma suurtagalis marka $10 ha ahaato $10 ha ahaato waxay ahaato waa inaan bixino marka gabdhahaasiiba hadda oo aniga dhalinyaro ah waxaan waxyaalaha ku caawin karaa waxay ka mid waxaa weeye inaan u sheegno number 1 waxaan jecelahay inaan u sheegno diintooda horta number 1 meeshaas inaan number 2 waxa barashada waa muhiim hadda meesha anagoo fadhinaa aniga hawareeriyo dad baa wada hadlaynaya marka goormeel ku siraysaa iyo waxaas waa dhinaceeda laakiin gabdhaha waxaa weeye gabari haddaad gabdhahaaga wax bartid waxbarashadaada adigu bay ku anfacaysaa faamiligaasun bay anfacaysaa marka educationka aan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaad mar walba gabdhihiina aad u sheegtiin hadhow ayaga Okay, my name is Ibrahim. I work as a software engineer for Thermo Fisher Scientific.
What I am is a technology professional. I'm a technologist. And what I'd like to do is I'd like to help mentor, tutor, math, science, technology, to whoever needs it, preferably younger students, age 12, 13, 14, 15, high school kids. Currently, I have maybe 4 or 5 kids that have told me, Ibrahim, I'm interested, and I have their number. So inshallah, what I'd like to do is maybe have like a test run or something this summer. I teach maybe a small group of students. Doesn't matter, whatever they need help with, even calculus, physics, whatever. And if inshallah, if I teach them, they can teach others. I'm not gonna just teaching one person. If anybody has a son or daughter, okay, good. Inshallah, I'd like to establish something where we can help them, because the truth is, the technology industry is really in need of people. And people that are motivated, disciplined, and these are some of the things that, inshallah, we can help them, help the youth to work on, and inshallah, they can establish themselves to be professionals in this community. That's my goal for all of us, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marwoin il mudanaya wa idin salamay. Yasmin and I, we go way back, high school, as ladiganina, English high school. Marka any wax walba ee wado galaal hadaan la imaanin xitaa I support her behind the scene adiga adan ugu mahadcelinaya maamooyinka halkan fadhiyo waaye hadaan anaga istaageeriyana taageeriye anaga waa inaan as dumar istaageerna dumar iyo haweenba nolol lagu haweystaa marka we are the backbone hadii aanan anaga istaageerin hooyooyin ahaan caruurteenana wax taageeraya ma leh marka Saciid iyo Maxamed wax fiican baan ka hadashay education ka waa wax loo baahan yahay aad iyo aadna looga baahan yahay as a mother of 4 children waxaan idin sheegayaa it's not easy hooyo in la noqdo in aabba la noqdo it's not easy marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala ay noo fududeeyo laakiin waxaan idin ku darayaa wixii wiilasha ay dhaheen waxaan oran lahaa ayaga yiri ilmihiina waqti aan gelinno laabareeniga waxaa laga helaa free tutoring. You don't have to $80 or $60 in advertising that I because some of us salary malay, some of us 9 to 5 mashaqayno, budget is tight. Like in unuga da waqti gelis wuxuu ogaana unuga illa kala jecel yahay. Like adana waqti gelinin, bananka waqti gelina. Syria has a lot of resources. Committee yashka kala. The mayor has youth advisory committee. Illaya wa ila miska fadiyan. Ayaan la presi waxay tiradaa miiska fadhin bring your chair kursigaaga aga soo jiido waayo qof ku soo jiidaayo ma leh